halkan iga dambeysay aad aragtaan waa goobtii shilka uu kula kulmay allah u naxariistay marxuum cawil cali barre oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaan isla markaana ka mid ahaa maamulka tikada magaalada kismaayo si weynna looga yaqaano deegaanada jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland mudane maxamuud sayid aadan iyo qaar ka mid a labada gole ee dowladda jubbaland ayaa ka qayb galay aaska rabbi ha u naxariistee marxuum cawil cali barre oo ahaa mas-uul ka tirsan maamulka tikada weyn ee magaalada kismaayo si weynna looga yaqaano guud ahaan deegaanada jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo aaska kadib ayuu madaxweyne ku-xigeenku uu tacsi ugu tegay qoyskii uu ka baxay allah u naxariistee marxuum cawil cali barre waxaana uu soo indhaindheeyey halkii marxuumka ay xabadu ku haleeshay iyo meesha ay wax ka dhaceen oo ahayd agagaarka guriga marxuumka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan oo warbaahinta jubbaland la hadlay ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono cid kasta oo ku lug lahayd falka uu marxuumka ku geeriyooday inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun allah u naxariisto walaalkeen cawil cali barre waxaan joognaa meesha xali shilka ka dhacay sida uu noo xaqiijiyey in cawil oo meesha joogay oo adiga garab taagnaa iyo gabdhaha deegaanka joogay cawil halkan u taagnaa oo dukaankiisa ah xabadahana halka iyo ka soo dhaceen baa la yidhi oo ciidamadii isxabadeeyey aagan bay ku jireen marka wax ilaahay u qadri weeye xabad ilaahay u qadiray inay nafta loo sabab yeelo ayuu ilaahay ku soo leexiyey ilaahay baa qadiray shannadii allah ka waraabiyo annagana ilaahay dabadiinna ma fidneeyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka jubbaland-na waxay ku howlan yihiin raggii ku lug lahaa israsaasaynta iyaga dhexdooda ah in sharciga lagu soo dhaweeyo qof walbana wuxuu sharciga ilaahay ka helo ayuu mari doonaa qoladii sababta ilaahay ugu dhigay sida cad qastigu ma ahayn inay cawil xabad ku dhuftaan qastiguna ma ahayn waxa iyaga isaga dhex maray laakiin ciidankii amniga magaalada khalad dhexdooda ka dhacay oo isku xabadeeyeen ayay mushkuladan ka dhalatay hase yeeshee waxaanu baaraynaa arrintaasu sida ay u dhacday iyo waxa keenay inay israsaaseeyaan adigoo amni samaynayo inaad amni darro samayso waa mushkuladaha dhaca weeye ninkii amniga loogu talagalay hadduu amni darro keeno oo seed ku keenaysa haddii waxa munaasaba inaad samayso hadday ayagu isqabsadaan bini aadamka qadda waxaa ka dhacaya xabadda ridaan oo magaalada dhexdeed lagu rido haddii amni darradaadaa qeyb ka noqonayo marka haddii raggii amniga samaynayay bay amni darrada ka timid laakiin sharcigaa loo bandhigi doonaa iyo xeerarka udegsan iyo maxkamadda ciidamada haddii ilaah yidhaahdo ayagana ilaa xalay waa xirnaayeen samar imaana allah inaga siiyo intuu ka tegayna ilaahay ha u booqdhay annagana ilaahay haddii jubbaland oo dhan buu ka tegey odi muddo dheer reer jubbaland u shaqaynayay buu ahaa sabriya soomaali warbaahinta jubbaland magaalada kismaayo